xogayaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani Maryam Maxamuud Dirir oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlaysay xarunta xisbiga wadani ee Hargeysa waxa ay xukuumadda Soomaaliland ku eedeysay arrimaha cadaaladda oo ay sheegtay in Soomaaliland ay ka liidato dhanka cadaaladda iyo in goboladii bariga Soomaaliland ay cadaalad darro badan tirsanayaan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga qaybsiga deeqaha waxbarasho oo ay sheegtay in laga musuqmaasuqay gobolada bariga deeqdii waxbarasho ee soo gaadhay Soomaaliland isla markaana aanay helin intii loogu talagalay xogayaha oo arrimahani ka hadlaysa waxa hadalladeedii ka mid ahaa ilaa iyo xukuumadii hore ilaa tan maanta hadda joogta inay cadaalad darro fara badan inay dadku tirsanayaan runtii cadaalad darradaasina dhinac walba way saameysay dadka laakiin maanta waxaan doonayaa in cadaalad darrada ugu badani waxay haysataa oo hadda ka socotaa gobolka Sanaag runtii gobolka Sanaag waxa aafeeyay ilaa xukuumaddii siilaaya ilaa maanta dagaalo marka hore waxaa jiray dagaalo sokeeye oo soo noqnoqonayay oo beelo ay isku laayeen oo gobolka gudihiisa ka socotay magaalada degmada Eelof Weyn kaasna runtii dowladdu way ka gaabisay hadda laakiinse waxaa dhameeyay oon ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay dhameeyeen wadaaddu runtii waxaad moodaa markii nabadgelyada halkaasa la dhammaystiray inay hawshii iyo dhibtii loo wareejiyey magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag runtii sababta loogu wareejiyeyna still ilaa hadda dadweynuhu way isweydiinayaan mana garan karno waxa dhacday in dadka askar badan magaalada lagu sii daayay in dadka la caburiyo inay CID badan aad moodaysa TC-yaad baray inay dadka gurigooda habeenkii dhegaystaan waxaasoo dhani waa cadaalad darrada dadku ay tirsanayaan haddii aan ku soo noqdo ujeeddada ugu weyn ee aan u qabtay war saxaafadeedkani waxa weeye muwaadin reer Soomaaliland oo lagu xukumay muddo 10 sannadood waa wax aad loola yaabo oo ka fajiciyey dadweynihii Soomaaliland oo dhan dal iyo dibad meel kasta ay joogeen lama arag qof shiciba oo lagu xukumo maxkamadda ciidamada ee militariga in la saaro sabab alla sabab kaliftay iyadoo tii gobolku joogto iyadoo tii degmadu joogto tii gobolku joogto iyo tii maxkamaddii sare ee Soomaaliland ay jirto sabab qof muwaadin ah loo geeyo maxkamadda ciidamada waa wax aad loola yaabo lagu xukumo 10 sannadood haddii kiiska aanu maaragtay dhinac iyo badan ka eegnay waxaanu la yaabnay oo ogaanay in gobolkii laga soo eedeeyey ee laga soo qabtay bishii 6/19 degmada Eelof Weyn isagoo maraya Ceergaabo ku soo socda Axmed Cadib oo ah nin muwaadin ah oo wax alaaliyo wuxuu geystayna aanay jirin gaadhigiisii wata Hargeysa ku soo socda in halkaa RRU loo dalbaday oo lagu ballamiyay 5 habeenimo RRU lagu ballamiyay barta lagu qabtay.